aanu shir ku wada galay annagiyo macmishirka iyo guddidii ballaadhnayd ee ka shaqaynaysay qorshaha dejinta ama qiimo yirista shilinka Somaliland iyo ganacsato ballaaran oo reer Somaliland oo kuwa dalka waxna soo dejiyey waxna dhoofiya. Kulankaasoo ahaa kulan isfaham iyo xog wareysi iyo sidii qorshe guud iyo nidaam jawi wada shaqaynayd oo wanaagsan oo isfahama looga yeelan lahaa hawshan ama qorshahan la rabo in loo qiimo loogu yeero shilinka Somaliland. Run ahaantii marka ugu horreysa wasiir ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ay u soo ajiibeen kulankan iyo sida gacanta buuxda ay nooga siiyeen. Waxaan guddi ahaan aan xaqiijinayaa oon u sheegayaa shacabka reer Somaliland baamishirku muddadii hawshan aynu wadnay inay si qurux badan oo wanaagsan oo qurux badan inay noola shaqeeyeen. Waxaa jira ganacsato fara badan oona lacagta weydiin shilinkii Somaliland ee fara badnayd ee bangiga u yaalay aanu xayiray oo aanu joojinay annagoo ka duulayna qorshahan si u wanaagsan oo la jeclaa laba inoogu raaceen oo ay nagala shaqeeyeen si qurux badan oo wanaagsan baan muddadii hawsha ku jiray u wada shaqaynay. Maantana kulanka iyagu wuxuu daaraa sidii aanu qorsho hawleed wanaagsan oo qurux badan oo isfaham leh oo salka ku haya sidii shilinka Somaliland loo wada isticmaali lahaa bulshada Somaliland ay noqon lahayd mid shilinkeeda aaminta iyo hadday tahay ganacsataba iyo hadday tahay dowladba aanu guud ahaan ugu wada shaqayn lahayn. Wuxuu ahaa kulan wanaagsan oo isfaham ku dhammaaday, kulan wanaagsan oo laysu caqli celiyey, kulan wanaagsan oo wax laysugu tusaaliyey. From 9,000 muddo biryarka aynu wadnayna waa wax yaroo gaaban. Waxaan ku leeyahay waynu ka baxaynaa. Waxaa la doonayaa saxaafaddu inaanay buunbuunin warka beenta. Imika waxaa tiri waa 9,000 galabta warkii ugu dambeeyey baan kuu sheegayaa iyo sarifka halkuu marayay. Marka waxaan jeclahay anigoo aan idin dhaliilayn, waan idinku kalsoonahay inaad tihiin rag jecel wanaagga iyo shacabiga reer Somaliland iyo dadka danyarta inuu hiliyaan. Laakiin waxa fiican had iyo jeer inaynu ka duulo xaqiiqada iyo magaalada dhabta jirta. Waxaan ku leeyahay xaqiiqadu waa taa aan kuu sheegayo, dadaalkuna waanu wadnaa. Waxa dhiman intiini ganacsade masela shay doolarka ugu qiimaysa 90,000 ku bedelaya waa gef arrin ay isugu soo sabaynayaana maaha. Dalkana xeerar baa wayaala. Maxaanan qabaa ma jirto nin ganacsado qaabka u dhaqma. Maxuu ahaa mid baase jirta had iyo jeer dhacda. Masalan marka la maqlo doolarka u kacay ganacsato wax soo dejiso doolar wax ku iibsa iyo ganacsato iyaga wax ka sii iibsado oo shilin ku iibisa bay runtii u qaybsay. Had iyo jeer waxaa kaceen hadhow soo noqonay waxay waxa shilinka lagu iibiyo oo muxuu ahaa marka doolarku kaco la raaciyo hadhowna dib u soo noqon. Arrimaha kolle muxuu ahaa dowladaha hoose iyo maayirada iyaba runtii muxuu ahaa oo ururadaas iyo ay tagaan lagu wacyigeliyo iyagana ayay u baahan tahay. Midna waxa weeye dhaliil ay leeyihiin reer Somaliland, dhaliil ay leeyihiin dhammaanteen aynu wada leenahay. Qofka waxaa lagu odhanayaa waxaan qiimaha loo sheegaya wax lohay waxaas waa sidaas. Qofkii wuxuu ka degdegsan yahay sheega inuu iska baayo cuyr ahaa siduu ku noqday. Meherad baan leeyahay haddaan masalan kiishka sokortan kaasiinayo shalayto $20 aroorta markaad isoo gotaan kuraado sodon haddaad tiraahdo waad iska jiidato ganacsadu marka ola dehayad sabafala maahay waxa weeyaan interest buu raadinaya. Haddaad aqbasho inaad ugu siiso waa inoo ku qaadanaya. Waxa weeye waxyaabaha aynu kaga gedisanay waxa weeye waxaynu nahay dad muxuu ahaa runtii muxuu aan odhan karo israaf ku sameeya siday wuxuu lacagta u adeegsanaya ayaanu nahay. Marka waxa weeyaan taas muxuu ahaa runtii waa arrin aniga danteyda kasoo horjeeda ganacsada markaan ahay. Laakiin waa behavior iyo dhaqan aynu leenahay qofku muxuu ahaa waxaasaa la siyaawr yahay. Marka taa waxaan odhan lahaa runtii arrin aan isu gaara iskugu dhaliilayna maaha. Arrintaasna waxaan isleeyahay dadka waxyiibiyaha ka mid ahay ma jiro.